magaalada qardhe xarunta gobolka Kirkara ayaa waxa si weyn looga dareemayaa u diyaar garowga munaasabadda ciid oo ay naga xigaan maalmo kooban suuqyada magaalada gaar ahaan goobaha laga adeegto ayaa waxa laga dareemayaa saxmad weyn iyadoo boqolaal bulshada ay ku adeeganayaan goobahaasi qaar ka mid ah ganacsatada ayaa telefishinka Iriyan ka wareystay suuqyada sidoo u yahay sanadka iyo waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen China India Imaaraadka dhul badan Victoria اللهم استعان دول بقى من وضيما دالاب في عمر انا بقول كيما بقول وقناسيا وقناسيا ما شاء الله هي وضدك وحياة وبضن وضدك يبسرع يا فاديات يا سمياد وعقل عوسها سراويشة شاركة طبها سودتك عمامدها ganacsiga weyn ee ku soo kordhay magaalada deegaanka Puntland taas oo ah sida loogu soo xagaabaxay sanadkan oo ah si qiimo badan oo loo maleyn karo in roob badan ay ka dhaceen deegaanka Puntland mar kasta oo customer-ku ay bataanin aad baa waxa uu jaba qiimaha alaabta alaabtuna aad bay u tayo leedahay sanadkan u dambeeyay sida sanadkan qaar ka mid ah dadkii ka adeeganayay carwooyinka oo aan la kulmay ayaa wax ka weydiinay dareenkooda iyo sida ay ugu diyaar garoobeen ciidka. aad baan u farxsanahay aan ku iido magaaladayda ku dhashay shacabkayga iyo dadkayga iyo eheladaydii aan la iido iyo waqti barwaaqaa iyo jawi degan ku jira magaalada xilli roobaada dhawaanta shaqadu nagu dhammaatay aad baan u farxsanahay waxa weeyaan magaalada markaa joog dadkaaga la joogto waxa weeyaan farxad gaaray wax kale siyaadaha waa dareemaysaa aad baan u farxsanahay magaalada shaqada u socota waxaa la keenay dhar aad iyo aad u kala duwan qiimuhuna wuxuu la socdaa hadba dharka tayadooda iyo sida ay yihiin ummaddu isku jeeb maaha qof baa dhar hoose gadanaya mid baa dhar dhexe gadanaya dhammaan dadku laakiin wuu faraxsan yahay nin kasta wuxuu ku mashquulsan yahay sida uu dhar aad iyo aad u qurux badan ugu ciidanayaiidaa kale waa ka duwan tahay waa iid dadkii iyo dhammaan bulshooyinkii aad u iidayaan agoontii aad noqoto haddii dadka gay noqoto dhammaan bulshada waa loo kacay waana la iisiyay suuq oo kale markaad fiirisid alaabta timi sanadka oo kale iyo alaabta sanadka ore maxaa farqiga u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya waayo alaabtaad ee timi iyo alaabta kale waa alaab casriya oo qaaliya oo laga keena waddamo qaaliya abshiin maxamuud yuusuf telefishinka ariel magaalada qardho